leh noloshan aad sheegaysid oo deggan oo bilaa buuq ah oo maaragtay qofku duurkiisa isaga jiro oo laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo midna kor lagu xiranayo oo aan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee nagu xiran waad salaamantihiin. Salaanka bacdi soomaalidu waxay dhahdaa nin adduunya joogow maxaati ku laaba. Marka aan saas aan leeyahay waxaan arkay wax mataqaanaa aan la yaaba la tacajabay oo kolley soomaalida inta baraha bulshada isticmaashana ay mataqaanaa sidaas kale iyagana ay ula yaaban yihiin. Marka wax qariib ahna ma ahan oo wax hadda ka hor qof asaga wax saan ficil midka noocan oo kale ah yuu sameeyey oo saameyn badan yeeshay. Marka kii buukana daba socdaa saan isleeyahay. Marka saad ogeydeen fanaanada daaqa afra oo waraysi uu la yeeshay cabdixaafid maxamuud jaamac ayaa waxa ay samaystay ama ay dhigtay wax mataqaana aad iyo aad loola yaabo. Marka qaarna laga yaqaqsado waxyaalaha qaar mataqaana ay ku hadlayso oo qof muslim ah oo muslimo sheegana ama lagu dhalayba uusan dhihi karin ama mataqaana ku hadli karin yaa mataqaana yaa kasoo yeeray. Horto dadka qofku waa inuu gaal yahay ama islaam yahay laakiin deeqa ilaa iyo hadda mataqaana iyada dhan ay raacsan tahay toos looma ogo marka arta dhaqanka. Marka aan saas leeyahay waxaa weeye waxyaaha aan la yaabay ku arkayba waxa ka mid ah qisadii iyo xalay ka sheekeynaysay yaa waxay ku leedahay waxaan rabaa in aan noqdo cawaan. Cawaan hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin qofka wax yaqaana iyo kan mataqaana aqoonta lahayn wax bartay may ma sinna iskumana dhabo. Marka cawaanimadii iyo jahligii la rabay in dadka in laga saaro oo mataqaana iftiinka iyo nuurka iyo diinta in loo baxa la rabay yaa waxay ku leedahay deeqa aniga waxaan rabaa in aan mataqaana aan casrul jaahili in mataqaana aan ku noolaado yaa mataqaana aan door bidaya. Mid markii la fiiriyo way ku saxan tahay oo haddii mataqaana ay u xiistay miyigii iyo baadiyihii iyo xoolihii taayada waa caadi ah. Soomaalidu miyi way leedahay, waad ku noqon kartaa miyigaada adoo mataqaana diintaada haysto oo hadda ka jawaabo islaam dadka ugu fiican wey xoolaha dhaqanayo halkaas mataqaana nin soomaali oo mataqaana geelay ku guurso waa caadi taas. Laakiin dhaqanka aan la yaabnayba wuxuu yahay oo falcelinta aan ka samaynayna waxaa weye waxay ku leedahay nin cawaan ah waxaan rabaa bay tiri qaawan waxba aan qabin nin qaawan oo cawaan ah yaan rabaa. Waana raadsaday oo intaan maxaybaan indonesia aaday fiiri indonesiaan aaday indonesia saad ognahay dad waxa ku nool mataqaana calibaysteen yirahda cawaan ah qaawan mulo inta mataqaana cawrada iyo waxay saartaan unxumaha waxay saartaa dhirta ama waxa mataqaana loo yaqaano caleenta geedka ay saartaa. Dadkii baan raadsaday xiriirkoodaan raadiyey because dadkaas qaabkood ula xiriirta mataqaana way adag tahay. Marka adii ugu dambeyn waxaa mataqaana meel kasta aan dhigay ciwaanadeedii baakigaysii ligu soo raaday dadka ayaga ah kadibna nin waxaan helay ku tiri faras ahaan ah quruxda iyo suu eegis aad la yaabayso laakiin caqabada ay ka imaatay sidii la wada xiriiri lahaa sidii la wada xiriiri lahaa ama lagu wada hadli lahaa see la wada hadli waayahay ninkaas mataqaana weliyaa maadan arag kaba daran luuqadaha ma yaqaano nin mataqaana afka shimbiraha ku hadla wey hataa luuqada caadiga dadka laga hadla ma yaqaan isku dhaqan ma tihiin diinta isku qaar haddaa doonta mataqaana dee waa saantay tribaad ayaad maha markaa ninka geed hadli saare waa iskaga qaadan karta taas. Marka waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay noqotay marka oo waxyaabaha isqabanaynin cawaan qaawan adigoo islaam sheeganay dooro waa la yaab waxaa la yaab layaab sid haddana noqday soomaali ma ah haddana ninka waa indonesiyan ma afgaranaysid afka shibiru ka hadlaa waxaa ka sii daran waxay tiri waxaan doonayaa inaan ka baxo noloshan dharka la qabo ee ciriiriga ah dharkana lagu cadaabay naarta ah ee ciriiriga inaan ka baxo. Marka waxaa weeye waxaa ka dhigan tahay waxaan rabaa in aan diinta islaamka aan ka baxo maxaa yeelay diinteenna dumarka way sharaftay
دينتنا وحيلنا فرطي إن متى دمرك أي حجاب تاني عاد كرة مقصودة قفك هذه ويرى نولاش هريري ويي أو متى نولو نولان كلام ما أحد نولاش برك لقبة إيه متى استرمي تبيني إن متى أنا يا قرآن كي إلهي دي دي من قفك هذا السجع قارين ما كنت دقيقة حش التوس إيه متى أنا أو هرمان إسا أي دو قرآن كا إيه متى أنا إلهي وكفري إيه دمرك إني متى أنا حجاب تاني waxa kale ee hadal la siiyay kale ee la yaabo xawii oo markay idinka awaanka u tagto madaxirigi la qalmay qadi isanta magaalada ku soo kortay weeye madaxirigi qadi waayay ma aan ognahay wax alla iyo wax daqaaq dhiriga waxa u yaraaday way qona libaaxda ruwaaba ma yaa nurba ma ayba ma war maxaa waxa waxay ba dhirta intii kala gooyaan madaxirigi kala soo baxayaan وحدين الريبس مرحا مركب دايخة قرم مايو وحي كود دورتي مها وحيالها عين كاس او كلا مركب وحي نقون كرتا دايخة إن كو إن مسكح دالا غاليو وكو إن متغاناي متغاناي ايتهاي قف متغاناي مركز لبصانيو دين تسلامك إن هدين أهو وانكب حي أو بنانك استاقين إن كعب سادسة إن een bulshadi in ma taqaanay ay ku dhaleeyso laakiin ciriiri ay ka dareemaysay inay diin islaam ay ku jirto ama in ay tahay qof ma taqaanay masjidiin aan fadhin inta intaas waa mid haddii inta min aysan ahayn haddii intaas min aysan ahayn wax kula talinaya walaale waa arkay simaa milyoon waxa aragtay ay dhigaysay قال هواي وعلم تحي وسدان انت خدعلي اسقال ونسي مرق مركب ديات سومالي دم كاسي والي يعني مركب تقناي وحقو اركام على غاسي والي خاصة بوالي مركب انت على غاسي والي استج وحقو ليه ولا لي دين تا الاسلام والله بالله تلا وحقو دارنا الهلين دين اوراس دي مه يا الله يسطا الحمد لله لا اله الا الله تتبع الله ما انت مالك مره الله تبار الله وهدي ما تقي هريان مال دين سلام كا إن أنت الغبر الوفاسي قادم لها يا ترى لكن أنا جالس أسي أنا هلين لكن أنا الرسالة دي بكسو جارتي وطلعتي بدين وهي أبا الإسلام بها مركا إن دين سلام كا شرفت له إيه ما تغنى جالس كده بسي يا ما تعرف سكروا إلى تقدرت مع عوان وخدر ما تغنى بلا دين nolosha dharka la xiranayaan mataqaanayaan ka doorbidaya mid qaawan oo dad dhirtaa mataqaanayaan xiranaya caleenta mataqaanaya hoonaya oo inta naasaha iyo cawrada bisa ku qarsanaya walaala waxa sax suurtagala maaha ilaahay ka cabso ku soo noqo diinta islaamka isku day in mataqaanaya salaadahaadi iyo soonkaadi aad dib mataqaana u ogto shakigan farada badan ay kugu jirana aad iska saarto mid waxaa leeyahay ragga soomaaliyeed waxaa dhici karta gabadhan in mataqaanay ay weydiinay soomaalida mataqaanay ay guursato oo dalahdi waayey idan waa suurtagal oo markaas ida stri war nolosha raggan soomaalida la raadinayo intaad iska dhaafto maad cawaanta guursatid haddii taa iyadan mataqaanay ay jirto warbal gowdhaha loo ciidmo oo waxa loo raadiyo haddii maskaxdeeda ay fadhido walaale bal qur-aanka iyo axaadiista bal dib ugu noqo oo muxaadarooyinka bal dhegayso waxa la isku dejiyo waxa ugu fiican waa qur-aanka kariimka marka ku noqo qur-aanka kariimka tafsiirkiisa dhegeyso adigaa mataqaanaa yaabi doona halka ay joogaan dadka gaalada ee mataqaanaa aada doonayso in mataqaanaa aada ka mid noqoto waxaa la rabay qofkii hadda waxaa ahayd mataqaanaa la rabay intuu cawaanta iyaga eh sidii uu mataqaanaa diinta uusoo dabaali lahaa ee diinta mataqaanaa uusoo hanuunin lahaa ee uu sheegi lahaa qofkii laga rabay baad ahayd marka adigii inaad dhanka aada u dabaalato wax mataqaanaa aada looga fiican yahay weye wax haboona maaha midna waxaan leeyahay soomaalida iyagana in mataqaanay aan la sii fogeynin gabadha ee mataqaanay lasoo dhaweeyo khalad qof kasta mataqaana uu gala uuna kasoo noqdaa inay kasoo noqotaan rajaynayna insha allah laakiin yaan laga waalin oo mataqaanaa sidii maamulyuun yaan ugu samaynin oo iyasan iyadana sii fogaanin marka wax aada sharaf aada ku leedahay iyo karaamo iyo sumcad intaad dadkaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga aada dhex joogto mar alle iyo markii mataqaana aada ka fogaato
وأمرك كربة إيوة البهار إيوة مرغو إيكو زيادة لها مركا إنتي دباتوين كاس دان آدم لكل من فضلا كل حنا وطات كذا كفر حسن الدين تادا يدخل كذا إنت أسمع كلها أنا وصي وضعي أو متخانينا سيك وصي فقادو مرة إنت أسمع وحقيقة يعني مركا عقل وحي ما تخانيك آت ثميلي سي رئيسية وحنا ميستي لكن وانا تعجب آت بر قليعو وحيابها قارب وحيابي إن وح دين إسلام قف حتى وري حتى مالي العقل حتى متخاني ما هذكر ومتخانا سمين إسي مقبول علي توبات كان ومتخانا إسكدا وحيابها متخانا في الإلنت نوعا أو قلي المركز سمين إسو وقد أود أن أقول بركي ما تغنى الشكاية سوى سعرت أهد حتى أنت بقيت هاللي سعره وهذا قد مساري هذه قبل مقلية هذه ما تغنى يقول يسيرت على غالة وحسب أعطى بس كمش محايا لي أليك لمطي نفتا إيادة لقات عقابت يدي يجنة دي ما تغنى إلهي وطل سعرانتا يتكت إيادة كومو جرتب هذا ما كنت جرك أن أقوفة إيادة إنجل لسعري إنجل ما بجرتب حقه وما كما خصي هذه دادك خادم بيو يا ما تغنى يخصي سعرانتا إيادة oo saydoon iyo ka yeelay marka dinteerna amartay inta qana inaan saxaabno oo meerka aqal waxaan tahay inta qana ay maaha quraanka ama tukishi intu ma tahayna deliveryalka jeeday inta sabaki yaraa ka damar lambay in oo ee la sheegay oo inta ka skriptu marka waxyaabahaas oo farada badan shaki bay ka gelin sa dintaada shaki ba dinta kaga jira marka ka shaki bax waxas ii galay oo mutaqamay دينت برو دينت تب ونقو ومتى غناي تب برو فان كان إيه بلاد واحد كوارين سكابح أو سكدة برنا كيستة إلى هاي قاعد يقول نقص ونقو دينت هاي متى غناي صح ده هيك إيه ولا سلي تب وصل نقو متى غناي تب وقبصر أو دينت ده ما كان ده كشو أو براتو يعني معين اللي تري مساء سماري يلا قوارين سماري يلا قوارين إن أنتن سودوية أنا أخلع عليه إن شاء الله حرجيننا إن إلهي سبحانه إلهي سبحانه إلهي أكسوها هرمونيو أدقان متقانا وطبي أي هنوكا قاد إن شاء الله إيتا سوكسو كوبية برنامشي قاركها إي آن كيها لي هارتي ديق أما ديق أفرا أما عيا لي هارتي ديق ديق أفرا وحما تقانا لي يرغبوها لكن هسا أعطي حفصي ما عساسنا بوجري وعلو بحيي إن أدري إلهي متقانا أكسوها هرمونيو مع السلامة.